xogayaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool. Warkan laascaanood waxay nooga soo diray wariyahayaga maxamuud aadan askar maxamuud gurey. Wafdi ballaaran uu hoggaaminayo xogayaha maaliyadda xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif axmed ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey deegaanada guumeys iyo goori samakaab adhe cadeeyo canjiid iyo degmada laascaanood. waxaana soo dhaweynta xogayaha maaliyadda xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif axmed laga dareemayay gudahaanba gobolka sool, waxaana dhammaan deegaanadaasi ku soo dhaweynayay taageerayaal aad u tiro badan ee xisbiga wadan ee ku sugan deegaanadaasi, kuwaas oo taxnaa laamiyada waaweyn ee deegaanadaasi. waxaana dadweynaha gudahaanba gobolka sool ee xogayaha maaliyadda ee xisbiga wadan cabdirasaaq khaliif axmed kaga hor imaanayay bannaanada hore ee dhammaan deegaanada gobolka sool ku teysan, iyagoo ay shacabka deegaanadaasi caddeeyeen inay la garab taagan yihiin codkooda iyo cududoodaba. xisbiga mucaaradka halkan oo magaalada guumeysa oo aan ku soo dhaweynay cabdirasaaq khaliif xisbiga wadani ayaanu ku soo dhaweynay si mugle oo baaxad leh ayaa loogu soo dhaweeyey beelweynta iyo ummadda degan deegaanka ayaa si mugle oo baaxad loogu soo dhaweysay. waxaan maanta degmada ee goori ku soo dhaweyneynaa runtii ka socda xisbiga wadani oo uu hogaaminayo wasiirkii hore hawlaha guud iyo guriyeynta cabdirasaaq khaliif axmed. waxaan oleenahay in badan ayaa ka maqnay degmadaada iyo dalkaaga kusoo dhawow waa lagu soo dhawaynayaa. ummadda tani waxay gaadhay xilli ay xisaabtanto xisbi kastaa wixii uu gashado dalka ayuunbaa lagula xisaabtamayaa. cabdirasaaq khaliif aanu ku soo dhawaynayno oo wadani mar labaad iyo mar koobaad ku soo dhawaada waad ku soo dhawaanaysaan reer canjiid. canjiid xukuumaddu aad ayay u dhaafdhaaftay wadani ayay waad maqnaysaan. aad iyo aad bay u dhaadhaaftay. hadday dhaadhaaftay meesha u aad aragtaan biyo male ma cadday taagayi. sidiiranna u soo dhaweynaynaa xisbiga wadani oo uu hogaaminayo siwacan baanu usoo dhaweynaynaa cabdirasaaq khaliif siwacan baanu usoo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol. waana ku kalsoonahay meesha waxay ila tahay in la kala badiyey waadna aragtaan nin walbana indhihiisa u macallina waxay ila tahay gobollada sool salaag iyo cayn gobollada sool salaag iyo cayn wadahadalka khaatumo iyo somaliland waa raggii ka midha dhalin lahaa suga soo dhaweeyey. waxaan leenahay shacabka reer laascaanood tag messagekaana ka diriya waxaa weeye restoration-ka waynu qaadanay number aan aad u badnayn bayna ahayn walaynu ku mintidno muxuu ahaa inu qaadanna muxuu ahaa kaarka diiwaangelinta si qof oo u cedeeyo. maanta cabdirasaaq waynu soo dhaweynay haddaynan qaadanin kaarkaa maalinayna waxba ma tari karayno. soo dhaweynihiina weli way socon doonaan oo madaxda xisbiga qaybo badan baa soo socda. xisbiga wadani wuu isdaba joogaa, gobolkuna wuu ogol yahay, degmooyinkii iyo tuulooyinkii waad arkayseen. aad iyo aad baa loo heellan yahay, laakiin waxaynu u baahan nahay sidii raggii horeba yidhaahdeen kaarka inuusan inaga khasaarin. aan aad iyo aad iyo aad idinku buurinaynaa oo soo dhawayntiinaasi maxaa noogu samaynaysaa ilmaada reero waxaa soo dhow sidaad ogtihiin kaar qaadashadii waa aragnaa inaad nacdeen xisbiyadii kuwii hore waxba qaban waayey annaga aad rajana biddeen rajadiinaasi waxay waxtar waxaad annaga noogu helin kartaan markaad intaad kaarka qaadataan aad sidaa tahay. hadda waa far yar xabad ma aha, waa far yar dhag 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 warfartaa ku dadaalo wadani guul wadani guul. annagu waxaan nahay in dad badan baan xamalaya ore goormay wadani galeen. annagu xildhibaanadii kulmiye ka soo baxay baan nahay kulmiye waa xisbi qaran muu dhicin, laakiinse siyaasaddiisa waanu san ugnay wax wada shaqaynna nagama dhexayso shacabkana lugeyn mayna odhan mayna kulmiye la shaqeeye wadani baan annagu codkayaga siinaynaa wadani baan la shaqaynaynaa. odhan doonaa mujaahid aanay mujaahidnimo codna ku bixinaysaan inaga dadka dagaalamay baynu nahay innagu codkeenna waa cabdirasaaq khaliif iyo wadani. waayo ilaa sagaalkii subaxnimo ilaa iyo haddeerto ay saddexdii galabnimo ku dhowdahay baynu taagnayn. waa idiin mahadbaqaya aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadbaqayaa soo dhaweynta iyo ixtiraamka iyo sharafta kunta aanaan islahayn waad ka mudanteen idinku aad noo garateen ee aad nagu soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadbaqayaa. marka labaad anigu ixtiraamaya ra'yiga iyo aragtiyaha dadku halka ka soo jeediye, haddana xilligan ma ahayn xilli kaambeyn may ahayn, annaguna kaambeyn umaanu soconin. waxay ahayd wax danteenna wada ah sidaa la sheegay oo danta guud ee gobolka iyo dadka iyo deegaanka ah. wax badan aan inaga xidhayiin oo ah diiwaangelinta soo socota. waxaan rajaynayaa dhallinyaro iyo waayeel baynu u guntan doono
إنه نبر كاير استواء قريء كار قريء نسرقنا نقدر نقول إن شاء الله تعالى نقول بنتن دونه حقيقة مالية حزب وطني عبد الرزاق خليفة أحمد أي هالك هذه حركة كشري حافزه وكويلان دون حزب وطني ده كان هذا جوميس جور أرد عضية ولا سمكة يعني شيء ذي مقالة لاسعانه أسدوين ترى يا نقول إذا تيجي قبل أرد ولا سمايو سياسي كسر شيء ده كان هذا قبل هذا صور السنة يعني محمود هذا نسكر محمود جوري سمال ليستيفي لاسعانه